الحمد لله رب العالمين دولة دينا شرفت لها ما انت وحي سمعي وآيه مركبة إيمان آدان ومدوسن هوي ناسي حوغ اللوغة استيقور غيدو كي يالا مقدشو وحادا ما دحوكو هيسي غريو هانتي مقورتا وهر شعب كسو ماليات اوكال هستين ما انت قدو ميهي دي شرفت لها ماني والبا وحا محكمة دا قوال كي يمادا دا دسكو هيسا داعو دلول وحين اوغر نقدا سي عدالة دا kiiski ugu dambeeyay waxa uu ahaa guriga ayay markaba iimaan aadan oo heshay cadaaladda kadib markii loo xugmiyay gurigeeda iyadoo uga mahadcelisay gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir garyaqaan muuse macalin maxamed xukunka cadaaladda ahaa gurigeeda inay ugu wareejiyaan fureedina ay ugu wareejiyaan oo farxad dunida aan u jooga maanta ilaahan ku mahadiyay weynaan ku mahadiyay baahdaan ku mahadiyay dowladdaydan ku mahadiyay intay la shaqeynayso intii shaqeynayso dhan ku mahadiyay ilaahay sharaf u yeel gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir muuse macalin maxamed ayaa ku wareejiyay furayaasha guriga xoogga lagu haystay ayay markaba iimaan aadan farxad inoo tahay hooyo inaan maanta kugu wareejino furiga guriga ducadaada allah noo aqbalo waxaan ka rajaynaynaa insha allah dadka kale adigoo kalena inay saasoo kale noo soo gaaraan insha allah marka waxaan kugu wareejinayaa furihii guriga maashaallah dalka iyo dowladda u duceey ilaah idinkiisa waa mahadsan insha allah waad mahadsantahay gudoomiyo adoo maanta igu wareejisay gurigaygii aan sugu jiray maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin cabdicasaal guuleed شبيلة تي في